beesha nuux yuusuf oo ka tirsan beelweyn ta warsangeley ayaa casumaad ballaaran oo si heersaraa loo soo agaasimay hotel andalus ee magaalada ceergaabo ugu samaysay irgadii nabada inta uu hoggaaminayay suldaanka guud ee beeshaasi suldaan siciid suldaan cabdisalaan kuwaasi oo isugu jiray boqorro salaadiin cuqaal aqoonyahan siyaasiyiin iyo haldoor kale sidoo kalena jiif caqilka guud ee beesha nuux yuusuf oo wakiilka ah beeshaasi ayaa suldaanka ku maamuusay islamarkaasina u hadiyeeyey 10 qaalmood oo geel ah kuwaasoo beeshu ugu tala gashay inay u hadiyadeyso suldaan siciid suldaan cabdisalaan oo ah suldaanka guud ee beeshaasi ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay yuusuf harbeeye guutaale oo ka mid ah cuqaasha beeshaasi iyo maxamuud cali muuse oo ah jiif caqilka guud ee beesha nuux yuusuf maanta waxaynu isugu nimi oo aan adinku yeernay qada sharaf inaad nagala soo qayb gashaan aanu u samaynay haddaanu nahay beesha nuux yuusuf suldaanka iyo ergadiisa waad ku mahadsan tihiin soo ajiibka aad soo ajiibteen oo aad naga ajiibteen waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin hadal kale oo intaa dhaafsiisan halka uma aan soo kicin waad nasateen bay ila tahay maanta alxamdulilah nasasho un baa dheeraad ah waxaa intaa noo raacda suldaanka hadiyad yar baanu guddoonsiinaynaa insha allahu tacaala kolley caaqilka ayaan ku wareejinayaa hadiyadda waxay ila tahay in lagu wada farxi doono aad baad ugu mahadsan tihiin harimo sharafeedii maanta soodiinta suldaanka iyo ergadiisa halkan beesha nuux yuusuf ugu samaysay ee aanu idinku casunay aad baad ugu mahadsan tihiin inaad naga soo ajiibteen casumaaddii qofka casumaadda dee qura looma mahad celiyo mar haddii qofka aad casunto kaa soo ajiibo wuu ku sharfay waadna sharafteen allah idin sharfo baanu leenahay waadna ku mahadsan tihiin waana midaynu dee isku leenahay oo adeelaba ku run yahay inoo tiili weye meesha oo inoo gudban intaa markaan kaga gudbo kolley hadal badan iyo dee munaasibad badan oo sii harsani ma jirto waxaan sidii harbaya sheegay kolley beesha maxamuud anigoo afkoodii ku hadlayaa oo ahna jiif caaqilkii waxaanu beeshu u hadiyeysay suldaanka guud beelaha hartay suldaan siciid suldaan cabdisalaan 10 geel ah 10 qaalmood oo gub waxaan leenahay suldaan guddoon wasalaamu calaykum waraxmatullah suldaan siciid suldaan cabdisalaan oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa beesha nuux yuusuf uga mahad celiyey casumaaddan ballaaran iyo hadiyadda geel ah ee ay ku maamuuseen isagoona u duceeyey beeshaasi dhammaan xafladdan iyo munaasibaddan ay noo fidiyeen beesha nuux yuusuf aad baan ugu mahadnaqayaa qada sharafta maanta halkan ay noogu sameeyeen marka run ahaantii kama dhacdo casumaadihii ka horreeyey casumaaddan waa tii ugu munaasabsanayd aad baan ugu mahadnaqayaa uguna soo dhoweynayaa beesha nuux yuusuf hadiba sharabeedka sharafta badan ay maanta halkan noogu sameeyeen waa ku mahadsan yihiin beel ahaan waa idinka tahlideynaynaa waa idinka mahadnaqaynaa waan idinka guddoomay raggu waxay eegayeen miisaska maxaa saaranoo xeeryo iyo miiskana saari jiray macuuso siciid baa dhow jeer holiyey oo wuxuu yihi war maxaa jiraa waxba u arki waayo wax miiska saaran dee wixii siciidow aabaarbaarisay wax qarsoon ma noqon waxaasaa wax ku leeyahay maasha allah allahay barakeeyo anahay waa u ducaynayaa beesha nuux yuusuf aad bay u mahadsan yihiin ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay dhammaantood khayr siiyo barwaaqo iyo horumar qada sharafeedkayna siiyeena ilaahay ka ashar siiyo hadiyadda iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen aad bay ugu mahadsan yihiin waan uga mahadnaqayaa ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo si kastaba ahaatee hadiyaddan geel ah ee lagu maamusay suldaan siciid suldaan cabdisalaan ayaa ahayd mid aan hore uga dhicin deegaanada iyadoona noqonaysa hadiyaddii ugu qaalisanayd ee suldaanka la guddoonsiiyo muddooyinkan